maadkarata iyo Bashiir Maxamed Qoor Gaab labaduba waxay ka mid ahaayeen golaha fulinta kooxda Al Shabaab oo ah kuwooda ugu muhiimsan ee go'aanka wax walba ka gaaro marka la dhex jooga Al Shabaab. Dhowr sano kadib, Caawa waxaa laga saaray liiskii hoggaanka ugu sarreeya Al Shabaab kadib khilaaf muddo badan ka soo dhex jiray kooxdan. Waxaa gaaray go'aankan Axmed Diiriye oo wax badan ka bedelay siyaasadda Al Shabaab kadib markii uu dhintay hogaamiyahoodii hore ee godani. Sababta keentay khilaafkan ayaa lagu sheegay kadib markii ay ka soo horjeesteen qaraxyada iyo dhibaatada loo geysta shacabka ku nool Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha xagjiriinta ayaa laba arrin ku tilmaamay arrintan. Midda koowaad waa faa'iidada dowladda ay u leedahay khilaafkan. Waxaa laga yaabaa raggan inay ka soo baxsadaan Al Shabaab, balse taasi aad ayay u adag tahay. Midda labaad, haddii ay soo baxsadaan, maxaa dhici karo waa su'aalaha ugu badan ee la isweydiin karo. Waa fursad aad ugu muhiimsan dowladda, maadaama raggan ay aad ugu qayb qaadan karaan la dagaalanka kooxaha Al Shabaab, maadaama iyaguba ay dejin jireen siyaasadda Al Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa Twitterkeeda ku soo qortay xogtan Caawa markii ugu horreysay. Ma isweydiisay sidee ayay ku heshay xogtan sirdoonka Soomaaliya? Waxaa jiro shakhsiyaad ka tirsan nabad sugidda balse ku dhex jira Al Shabaab, waana ragga fududeeyay in la helo xogtan Caawa. Si la mida, waxaa jiro shakhsiyaad ka tirsan Al Shabaab balse ku dhex jira hay-adda nabad sugidda, kuwaasi oo gudbiya sirta qaranka, waana sababta keentay in Al Shabaab ay weli awood ku dhex leeyihiin Soomaaliya. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay sida Niza ee Caawa u hadashay. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdalla Cabdalla oo bartiisa Twitterka ku soo qoray hadal kooban. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdalla Cabdalla. Hadalladii uu soo qoray waxaa ka mid ahaa mahadkarataa iyo Bashiir Qoor Gaab ma waxay u baahdeen in Niza ay u hadasho oo ay sheegto niyadooda waxa ku jira. Waxaa lala yaaba sida horjoogaha Niza ee Al Shabaab qabsaday uu maanta dadka la hor yimaado si bareer ah oo public ah oo u hadlo saaxiibadiis, ayuu bartiisa ku soo qoray. Waxa uu kaloo yiri waa dad fiican oo aan raali ka ahayn qaraxyada iyo dilalka xamar ka socda Niza, ayaa barteeda ku soo qortay Caawa sidaas. Waxaa ila muuqda waa Al Shabaab madaxdiisa oo si tartiib tartiiba loogu dhaqaayo dembiyada, berina la dhihi doono waa madaxdii qaranka, sidaasi waxaa bartiisa ku soo qoray Cabdalla Cabdalla. Hadallada qaar uu soo qoray waxaa ka mid ahaa arrintan waa fadeexad weyn oo dhanka amniga, waxayna muujinaysaa heerka dhiiranaanta iyo cabsila'aanta ee nidaamka ka dhex jira difaaca iyo ficilada argagixisada Al Shabaab, ayuu bartiisa ku soo qoray Twitterka. Waa hadalheynta ugu badan markii ay Niza Caawa qortay hogaamiyaal Al Shabaab oo xilalka laga qaaday.